Ismaaciil Saydhici iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Wadweyne ee xarunta gobolka Dhaadmadheedh. Wafdidan oo ka koobnaa xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa socdaalkooda ku salaysnaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada bariga Soomaaliland. Waxaana halkaasi wafdida ku soo dhoweeyey isla markaasna xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Dhaadmadheedh uga warbixiyey maamulka gobolka ka degmada Cuqaal iyo waxgaradka gobolka. Maanta waxaan joognaa gobolka Dhaadmadheedh, waanu ku soo dhoweynayno madaxdan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynuhu hogaaminayo. Soo dhowaada baanu leenay, maanta waxaan hadda ka warbixino gobolkan aadanimo ka jirta, biyo hadday tahay, beed hadday tahay, caafimaad xoolaad haday tahay, mid kasta oo wasaaradaha muqusay uu ka jira halkan. Madaxweyne, halka waxaan marka hore uga mahadnaqayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay oo noo soo gurmatay oo nagala hawlgashay oo dad iyo duyaba nala sabata bixisay abaartii gobolka ku habsatay ayaan u mahadnaqaynaa. Oo ugu horeyso xukuumaddu, oo ugu horeyso dadkii muxsiniinta ay nagala qayb qaateen, khaasatan Saamiye Foundation oo qayb lixaadna ka qaatay hawshan. Haddaanu nahay gobolka Dhaadmadheedh, waxaanu nahay gobolka ugu badka weyn leh kuladii madaxweyne ku-xigeenkii maanta marayo. Waxaan leeyahay wixii aad jiddo madaxweyne ku-xigeen, cidna ha noogu dhiibin adig iyo wasiiradaada. Burcada ha la qaban, ciidamada ha la qaban, baadhasaadka ku wareegto taqoda ka horeeya. Madaxweyne, maanta waxaad u socotaa inaad indhaindhayso abaaraha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa abaar baahsan baa ka jirta gobolka Dhaadmadheedh. 16 siilaaya markuu lasoo maray ee u kuurgalaya abaaraha. Madaxweyne, wuxuu ku soo horreeyay Dhaadmadheedh ee gobollada bari uu ku socday, wuxuu loo sidayna wuxuu noogu dhiibay markaa guddidii abaara u horkacaya Barasaab. Maanta waxaad noo sida madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noogu dhiibto guddida u horkacaya Barasaabka gobolka Dhaadmadheedh. Guddi abaareed baa gobolkan ka jira, guddiga abaaraha ka mid baana. Waxaan jecelahay wixii soo galay inaan la xisaabtamo. Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta timi taraaga dheer soo gashay ku kuurgelaysa xaaladda abaareed dadkooda iyo dalkooda iyo dunyadoodaba u kuurgelaysa. Waa aragtaan xoolihii sida yihiin, biyuhuna waa yaryihiin, iyo biyola-aan iyo baadla-aan ayaa meel ku wada qabsaday. Soo guurtadaa bari bay ka timi, oo hawd bay ka timi, oo qooyi bay ka timi, way isku soo guureen, way isku dul furan tahay. Gebi ahaan 18-keeda tuulo biyaha waxaa looga dhaamiyaa ceelka reer Axmed Qulumbe. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi bulshada hadallo kala duwan uga jeediyey wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, biyaha, deegaanka, beeraha iyo weliba guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Wafdiga ballaadhan ee socda ee dowladda ka socota ee ka socda maanta, wafdiga uu madaxweynaha ku-xigeenku hogaaminayo, waxaan ku hoo iyo hiil midnaba lamay harin. Dowladda Soomaaliland hoo iyo hiil midna lamay harin. Biyo waa la dhaaminayaa, dawadii baa socota, raashinki baa lagu maqan yahay. Waxaan idin leeyahay maanta dowlad garab iyo gaashaan idiin ah ayaa maanta socota, horena wax uga aragtay. Waana gobolka aanay ku oolin haba yaraatee wax biyo ah oo rasmi aanay ku oolin. Gobol dhammaantiiba qallalan oo waqtiga abaarta dhammaan dad iyo xoolo wixii naflihi ay khatar galeen. Maanta halkan baahi may jirteen haddii aynu beeraha u dadaalno. Qofku dhulka uu degan yahay haddii waxba ka qabsan waayo oo wuxuu cuni lahaa ka soo saari waayo oo had iyo jeer ku fakiro wax dabadda laga keeno, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa inuu baahi u dhaco. Shaqada aan u qabanayaa waxa weeye hadda, maadaama waxaasoo dhan ugu goyaysan waayey, waxaan xoogga saarayaa sarfeyga sahaminta. Waxaan isleeyahay suuragal maaha in ummad masaafada intaan leeyahay biyaba kuma jiraan. Sahamintan xoogga saari doonaa haddii laga dhigo imika, waxaynu adduunka aynu haysanno ku bixin doonaa haddii laga dhigo meel aynu hubno. Waxay noqotay baahidu biyaha 107% baahideennu inay biyo tahay, 120% inay raashin tahay, 90% inay tahay cunno inaynu u baahannahay ayay guddidu runtii ay soo saartay xog ururintii ribootkaasa markaa lagu hawlgalay. Xog ururintaasa lagu hawlgalay biyo dhaamiskii waa markaa la bilaabay,
فيس لب فيس با جدي دو عيسو درتاي سدا وترين أي برا سابك الله بارك هيه وقدم بنتي نمد عمرك كعجين كجمهورية الصومال اللي أنا مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيلعي أي قدم يها قبل ككورة شيء عدد العقد وبرشاد قبل كلاجو قارسين أيوه إنك بدن لب بقول وبيدو دبيا إسلام مركان التلمامين سعداء الكود والدارية هاي سيدي هاي حقوقا لقلنا قلنا هاي حالة ها باريدة كتشرة قبلك وقت أماتا عليك بارو سعنا كورمير روسو بحان الغرنكا إباطلا أبارو إنكارسيين تذكي الدوية دبا إنكارسيين كفني كيرويني عديس نانوهم حتى أماتا يعفشي ردو بحيي يادانو بحينبا لابا بقول يشان يسد اللول او بياه لعبتو بلسنا عطايب يسولي مقالك عبا حكوه ريشين ايا دوبيها قدقا تاكولينتا عبارها قبركا داد مغير وذكول ايتي هكا لقدها يجوبتو وحكوه ريشين ايا عطايب هفرتكا وافرتهم الدولار وابقول يلحنا اللور بود غطا وحكاو شاي الدوات اللور وكان لعته و ديما وسحوا لنا ربا بقول يا شمس دولود او بيا وين وفتدا يا انت انا سو غادن كو بولكا و هاي سو اندين دين ديغانا ده هر شيخ دو وين اي ولي بحاحي كو اسي برشده كو ريسنين سيدا يو سامايسي حالتا اباريده وقتي كان جرتا موسى سليمان محمد وربان دقرن كسوماليلاند.